بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل من أحسن دعوة يا الكسر دعوة ورئيس كوبن أو عن خط التليفون كا قبل كفا فنجارهان مجال هذا تشيكا كلية لنا إنه مدن عبدالشكور أحمد علي وأهني دلني يرى ويسو كسرن مجال هذا تشيكا يحرون تاديجان كصومالي دا وحول دوان سعداء الكتجي ديجان نكمل إذا قبل كاسفا فن هالكاسي أو شيء إنه كلاسه كل مي حال ذا عجيبة ودين عبارة كسابس الضبا الواحد إنه يدين دون الناس وعلى الدورة والله حري رسافر كيس يوحيابه وكسر أركي ديجان الذي مركاسي وبغضي أو أي كم ذا degmada Goljano dadka qaar ay u garanay ogihiin ama ay u garanayaan degmada Galalshe ee gobolka Faafan deegaan kale ayuu dabcan iyadana booqday oo uu balindhihiisa ku soo arkay xaaladaha qalafsan ee halkaas ku haysta dadka Soomaaliyeed ee iyagu ku sugan marka la yiraahdo dhinaca abaaraha iyo waliba gurmad la'aanta dhinaca dawladda iyo maaragtay ee ka soo gaadhay ee mudan Abdishakur ku soo dhawow wareysigan gaarka kadibna bal waxaad iga warantaa dhawaan socdaal baad ku tagtay gobolka Faafan degmooyinka mid ah sida degmada Goljano iyo degmada Mulla maxaad ku soo aragtay bismillaahir rahmaanir rahiim nooro markaa waraa waad maadsan tahay aad baan kaaga mahadcelinayaa noraysigan iyo waqtigaad siiseen iyo dhamaan baada SSTV waan u mahadcelinayaa inta kadib socdaalkii aan ku tagay labada degmo socdaal dheer aanan hadda halkan ku soo koobi karin buu ahaa dhacdooyin aad u xanuun badan oo qofka insaanka dareenkiisa aad u bedelaysa kala soo kulmay labada degmada way socdaalkaagu muxuu daaranaa markii hore socdaalkaygu markii hore wuxuu daaranaa waxaa jira barnaamij iska wuxuu qabsaa qurbajoog iyo qaranjoog baa inta ay soo tageen bay waxay sameeyaan tabarucaad inay biyo dhaamiyaan ama raashin gadaan kolba qofba meeshii uu ka gaari karo wax deegaanka tabarucaadka ugu fara badan ee socda waa dadkii oo iskood isu abaabulay baa dadkii wax taraya way sifay inoogu fududaato barnaamijkaas aan wadnay biyo dhaamisa oo tabarucaad anaga iska wax u qabsaa sifay inoogu fududaato bal goobaha iyo qaabka ay u kala daran yihiin ayaan wafdi anigu aan ku jiro oo qurbajoog ee lala socdeen yaan ku soo marnay deegaankii oo soo dhendheynayna bal meelaha iyo ugu daran laakiin de meel wadan aanu aragtidan ka haysanay aragti aad u kala fog baan soo aragnay oo runaanti aan la soo qaracanay way halkeed ka bilowday socdaalkiina socdaalkanagii waxaan ka bilownay degmada Goljano oo qiyaastii magaalada Jijiga u jirta 90 km oo dadku ay u garan ogyihiin Galalshe Galalshe waa maxaan ku raadaa juqraafi ahaan u dhaxaysa fiiq iyo jigjiga waxayna ka tirsan tahay jigjiga hoos timaada gobolka Faafan degmadaasi waa degmo aad u ballaaran oo aad u baaxad weyn mujtamac aad u fara badan ayaa kusoo qaxay oo waxay ahayd goobihii roobka uu ku yar dambeeyey bay ahayd marka dad ka soo qaxay dhanaan Garbo Sagag dhagax madow iyo gobolka Jaran meelo fara badan oo kamid dad ka soo qaxay baa ku soo qaxay degmada oo ku soo barakacay kolkeedii horeba way degmada saa u ballaaran taale ku soo barakaceen maxaan ku raaday ceelasha biyood ee ku yaala waxay biyo waa ceelal ceelasha biyood ee ku yaala degmada waxaa weeyaan saddex ceel oo laba ceel eeg intii abaaraha ay dhaceen la furay ayaa degmada dhan ceelal u ah saddexdaa ceel ee ku yaala laba kamida booyaduhu ma gali karaan ba lagama dhaamin karo biyo male midi degmada Goljano laftigeeda ayuu ku yaalaa degmada Goljano laftigeeda ayuu ku yaalaa marka kaa degmada Goljano ku yaala degmadiibaaba ka oomanba degmada laftigeediibaa ka ooman oo booyada u dhaamiyaan ka labaad haddaa la furay oo meel masaafo ahaan u jirta degmada u jirta masaafo ahaan degmada u jirta maxaan ku raaday u jirta 40 km buu ku yaalaa biyihiisu aad bay u yar yihiin kan kale wuxuu ku yaalaa meel degmada adu 15 km u jirta kaasi biyo leeyahay biyaha kaasi laakiin uu leeyahay kuma fila dadka intaa leeg oo aad bay dadku maxaan ku raaday ay xagga biyaha ay uga rafaadsan yihiin marka nuro waxaan hadda halkaaga soo koobi karaa maan dadka intaa leeg soo barakacay iyo dadkii deegaanka sii yaalay kuma filan karaan degmadu marka gurmadkii ay samaysay gurmad aad u kooban
oo aad u yar ayay degmaduna sameysay een tusaale ahaan degmadu een dhulka ay xukunto isku weer ahaan 200 km baan ku qiyaas karaa 200 km oo wadooyin lahayn een laba booyadood ba joogta degmada booyad hore si joogta booyadii hore ee dawladdu lahayd iyo booyad yar oo nooca dadka Soomaalida u taqaan shambooga oo ay kareeyeen een ma ka jawaabi karaan marka su'aashu weeyaan ma ka jawaabi karaan baahida intaan leeg labada booyad ma ka jawaabi karaan way xagee dadku xagee ku sugan yihiin marka dadkan magaalada Digawaa la gartay dadka kale aad sheegaysaa inay meesh ku soo barakeen ee dhibaato ku haysto halkay ku sugan yihiin magaalada iyaguna soo dhex degeen mise waxay degan yihiin meelo gaar gaar ah dadku waxaan u saamaxaynin dadku waa noole noole ku nool dadka deegaankeenu 190 xayawaan bay wataan oo xoolo wataan oo xoolo dhaqata dadkii xoolihi marka ma saamaxayso inay magaaladii la soo galaan ma saamaxayso waxay ku hayaan meelaha ay isleeyihiin daaqsin baad ka helaysaa iyadoo daaqba jirin ayay meelaha ay isleeyihiin daaqsin baad ka helaysaa ma dadkii xoolihii ku hayaan xoolihii way tabar gabeen ma soo aroori karaan ceelasha iyo masaafooyinka dhaadheer hadda aadhig oo kale ma soo aroori karo waxay marka joogaan waxaa jiri jiray goob ceelalyo markii hore dadkii hore biyaha laga cabi jiray oo dee hadda intii jiraalka intii horena adkaanay xaalada adkaanay dadku wax ka heleli jireen laakiin hadda maxaan ku raaday ay gabaabsi noqday oo aan dee aan indhahana ku soo aragna bombiyo lahayn ay dadku dul degan yihiin masaafooyin aad u fogfog ay biyaha kasoo doonaan marka gaadiidkii ay biyaha kusoo doonanayeen uu ka wada fadhiistay dhacdo waxaan la kulmay laba dhacdo oo labadaba dee qof dul taagnaa uu ka shaqeyn karo qaar muuqaalan kasoo duubay labada dhacdo waxaa ka mid a gabadh intay soo dhaamisay dameer bay soo dhaamisay dameerkii markay soo dhaamisay in yaroo bariisana way say saaratay saliidna magaaladii kasii qaadatay dhaxda markay marayso iyo dameer ka fadhiistay biyihii bay ka dejisay intii ay reerka u waday sahayd ahayd ee bariiskii saliiddii bay ku daysay way la sii socotay dameerkii bay kacisay intay reerka ka dejisay markay biyihii ka durugtay masaafo fog iyo dameerka dhacay marka dabeerku ma oon buu dhacayaa mise gaaj buu dhacay maya rafaad buu dhacayaa wuu calaf buunaysana dabeerku wuu daalay oo disuu loogu dhaaminayay buu dabeerka tabar gabay bariiskii bay dabeerkii gabadhii u dhigtay dhacdadii waan soo dul istaagnay bariiskii bay u dhigtay balen oo waxay tahay inuu xutaro bariiskii bay furtay baa u dhigtay bariiskii markuu waxay cunay bay tahay malaha ugu istaago saliidday waday ee bariiskii ugu dartay dabeerkii halkii buu ku dhintay gabadhii oo dabeerka dul fadhida oo bariiskii uu dabeerkii uu ku dul baktiyey oo meeshii furan yahay caagadii saliidda ay u furtay meeshay taallo yaan dul istaagnay waxaan galan dul istaagnay sabada dabeer inta lagu raray deengaaro lagu raray iyo annagoo bartiiba taagan buu dhacayba wariyogiisi waan haynaa insha allah waa idin soo direynaa bartiiba ku dhaca annagaa jeengaarada gacanta iyo dadkii kaga furaan kamid ah anugu wuu dhacayba tabarlaanbu la dhacay marka xoolihii calafna ma haystaan biyana ma haystaan way baahida ugu daran ee hadda ka jirta deegaanadaas labada ah ee aad tagtay maxay tahay baahida ugu badan ee dadkaasi haysata ma biyo la'aan ba mise waa baadla hadda degmada Goljano baan ku jiraa warkeedii tamalo waan u gudbi doonaa degmada Goljano 190 waxa labada biyana way ka baahi way ka jirtaa oo biyo baahida ugu fara badan ee ka jirta waa biyo baahida labaad ee soo raacdana waa baad degmadu budgetkay qabatay halkaa booyad baa laga kareeyey raashin lagama gadin calaf loogama soo gadin dadku calaf bay u baahan yihiin xoolay wataan raashin bay u baahan yihiin oo iyagii baa beeraleyda kuma ahan xoolihii uma gadmayaan raashin bay u baahan yihiin maamulka degmadu 100 jeer baan la kulannay intaasoo jeer baanu sharar kula galay inay dadka bal wax gaarsiin karaan gaarsiiyaan laakiin haddana waxay tabartoodu ahayd iyadoo yar tahayba haddana waxay tabartoodu ahayd ma gaarsiinayaan waxaad moodaa inaynan inaan wax xeelad bixi laba maalmood bay raashin magaalada intay ku kariyeen oo ay qabaal ku qaadeen raashin qabaalka gaariga la dhoho waa gaariga yare maxaan ku raday haartooka raashinku qaadanayo intuu la ekaan karaa dhowr digsi bay magaalada ku kariyeen laba maalmood ba soo qeybiyeen waa barnaamij ugu sawira SSTV ba u yeedhan way ka hadleen inay cunto karin wadaan halkii bay ku istaagtay laba maalmood barnaamijka marka dowladda waxaan ka rabnay inay dabagal samayso lala xisaabtamo maamulkan waxay qabanayaan dadkii baa dhimanaya xoolihii baa dhimanaya
maamulku waxay qabanayaan in lagu la xisaabtamo la dul taagnaado waa waqti xasaasi aan ku jirnaa marka iyo qaybta laanta waxa saaran dabagalka abaaraha waxaan ka codsan lahayn inay barnaamijka Goljano ay soo farageliyaan oo ay aad u dabagalaan bal xaaladu say tahay dadkii baaba iyo hormuudka ku jira way marka ma waxaad leedahay budget ay dawladdu u diyaarisay oo degmada loogu dhiibay dadkaasi abaareysan ayaan sidii ay ahayd loo gaarsiin barabiya ha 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 san dareemay ha sababtoo ah degmadu budgetkii iyadu ay lahayd 5 milyan bay ka qabatay 5 milyan ay ka qabatay tusaale booyad hadda shambooga anuu soo kareyna anaga qurbo joog soo kareynay booyadna degmada ka shaqeysa 200 kun baa lagu kareya booyada 100 kun waa shidaal 300 kun aday booyada ku baxdo lacagtii kale xagee martay calaf laguma soo gadin xoolo reeshin laguma soo gadin maxaan ku raadayay degmada budget kale dawladda dhex ka yimid ba jira kuwa ka yimid hay'adaha jira xagee mareen dadkii in lala xisaabtamo weeyaan waxa lagu la xisaabtamo way Abdishakurow dadkii mas'uulka ka ahaa ee maamulka ka ahaa ilaahay mas'uuliyadooda u dhiibay hadday sidaa u galayaan waa ay cid kale ay qeyli iyo marka ay ka sugeeyaan inay wax u qabato walaahi horta deen nin baahan bay markii hore dawladdu wax u dhiibtaa dhalinyarta meesha joogta waa dhalinyarskooda baahan musuqona deegaanka uu ka jiraa oo ra'iisul wasaaraha aad maqlaysay wuxuu sheegayey laakiin isla xisaabtan cadcad baa la rabaa annagu dawladdu waxaan ka rabnaa in lala xisaabtamo dadka wax loo dhiibaya shaqsiga wax loo dhiibay maamulaya waa in lagula xisaabtamo wuxuu maamulaya iyo meeshuu maray lagula xisaabtamo waxa ay tuso ay taabsi ay noqotay guddi dabagal baa jira oo heer deegaana kuwa heer gobola jira kuwaas ayaa waxaan ka rabnaa inay dabagalaan hantida ay la soo dhiibay ee dawladda soo dhiibtay ama hay'adda soo dhiibay ee degmada soo gaadhay meesha ay mareen inay kala xisaabtamaan maamulka guddi waxaa jira degmada oo guddiga abaaraha leeyahay guddiga abaaraha in lala xisaabtamo dhaqaalihii loogu talagalay dadka in lagu samato bixiyo meesha ku baxay ama meesha saxda ahayd baa mise waa meel kale in lala xisaabtamaan rabnaa xisaabtaas waxaa ka dhalanaysa in dhalinyartaas degmada joogta inay dadkaas si dhab ah ugu shaqeeyaan waxaan soo aragnay dad aan maamulkaba aqooninba oo maamulkii annagiiba maamulka noo malaynayaan maamulkii xukumay ma yaqaanaan markaan gaadhiga ka degno way nagu dhagayaan waxaan ka dhaadhicinaynaa saacadda nagu qaadanaysanana maamulkii ma nihin ma yaqaanaan shacabku maba yaqaana dadka u shaqeynaya ma dhex tagaan bay ka dhigan tahay marka qofka xogogaal kamaba noqon karaba hadduusan bulshadiisa dhex tagaynin baahidooda xogogaal kamaba noqon karaba way aad baa maasan tahay degmadaas balaan ka gudubna degmada kale aad tagteen iyadana maxay kaga duwanayd baahiyaha aad ku aragteen degmada kale waa Mulla Mulla meesha ugu daranan hadda aan xaaladda ugu adagan soo aragnay waxyaabaha ay ka mid ahayd degmada Mulla meesha aan soo aragnay meel masaafo ahaan ka fog xataa ma ahan waa meel u jirta 20 km bay degmada u jirtaa masaafo ahaan aad bay ugu dhowdahay degmada laga xukumo 20 km meesha 20 km u jirta muuqaalada aan idin soo diri doono iyo filiyada aan idin soo diri doono ee kulan aad ku jirtaa dadku waxay ka cabaan laasas guray oo doofaar uu ku dhintay oo ay ka cabayaan dadkii doofaarkii oo baqtiya meeshu yaala inta habeenkii loo seexdo ayaa la maaxinayaa wixii ka soo baxa ayaa subaxii jeenigaar may noqonaysaa shaqo ka yaraanaysa 20 litr waxaan dhanneen baa ka soo baxay shan afar god buu qodayaa uu maaxinaya caawo dhan buu doofaarkii ka ilaalinaya magaalada doofaarkii ugu soo daadanaya iyo ruwaagii ugu soo daadanaya habeenkii aan maalinkan tegayna habeennimadii gabadh meesha baraday baan ugu tagnay oo agoona waxay tihi xaalay baan caruurtaydii ka yimid jeen gaaradan watoo kuwaa madhan xilligaan u tagnay duhurkii bay 12 bay habeennimadii bay soo kurtay meesha timid caruurtii bay ka timid ceelkii ay u socoto doofaar ku dhacay bay u timid oo doofaarkii intuu ka bixi kari waayey ku bakhti u dhex yaallo waxay jirtay jeen gaarada oo kuwa madhan caruurtii waxaan ugu la noqdo male inay dhinteen inay nool yihiin mormaayay tiri aabba kagama imaan marka dhacdooyin noocaas aan soo aragnay waxaa kaloo la soo kulannay gabadh ku umushay meesha agteeda oo biyihii anagu aan wadanayn cabitaan wadanayaan u seenay bal inay ilaahay maxaan ku ladaa ay wax u noqdaan naf bay naga dayeen maxaan ku radaa inaan gaadhiga intaanu qabaalkan wadana inaan dib ugu darno jeenigaara saarno loo soo dhaamiyo degmada laga soo dhaamiyo degmada biyaha intaa meesha u jirta 8 beri ayay hal booyada noo keenaan bay u dhanaama 9 beri halka booyadii meesha 500 qoys ay degan tahay booyad qaadaysa konton foosto maxay u tari kartaa oo 8 beri maalin u imaanaysa
way aad baan maasan tahay marka laga yimaado maamulada degmooyinka iyagu ma aragtay ay dadka soo joogan maamulka deegaanka Soomaalidu wax gurmado oo dadkaasi u gaarsiyay oo ka deegaan ahaan ay u gaarsiyeen ma jirta maya wax yar oo gobolku mar gaarsiyay ba jirta bilowga markay abaartu ahayd gobolka degmada Goljano ee degmadan kale ee Mulla waxa la soo gaarsiyay laakiin qabalayaashan tagnay lama gaarsiin oo qabashaas qabalayaal qatan oo waxba la gaarsiinin oo degmadu gaarsiinin baa cilad xagga saraa ma ahayn cilad xagga degmooyinka jirtaas tusaale anaga hadda booyad baan kareenay booyadaan kareenay degmada rax taagan tahay shidaalaan baa u taagan tahay shidaalaan booyadii aan soo kareenay ee dadka shacabka u shaqeynaysay waxa u dhaqaaqilaadahay waa shidaalaan shidaalaantaasna anaga dad wixii qurbo joogta tahlayeen labadii bilood oo dambaysan soo shaqeynaynay degmadii budgetkii loo qabtay hal habeen hadday booyadaas shidaalaan u fadhiisata ma dhaqaajinayaan 20 litir kuma subayaan booyadiina degmadii baa u shaqeynaysa marka shidaalaan baa jirta mise isxilqaan baa jira isxilqaan laan baa jirta shidaal uu jiraa waa la heli karaa sifa lagu helo waa shidaalka shidaalku oo dee taadii kilalko dhan baa lala qabaa degmooyinka deegaanka dhan wada rafaadsan yihiin laakiin degmooyinkan aan ka hadlayo degmadaasi Mulla iyadu jid la'aan haysato oo jid la'aan fara badan baa jirta oo jid ma haysato oo marxalado fara badan baa ku xeeran abaartaas marka iyadu gurmad guud bay u baahan tahay mar oo degmada iyada xagga kilalka in looga gurmado way tahlila yihiin oo waxyaaba fara badan ay tahlila yihiin baa jira laakiin degmada Goljano waa laami shidaalkii waa la heli karaa waxaa jirta laakiin isxilqaan laan baa jirta ina maamulku iskaba xil saaraynin dadkan meesha ku baabay aad baa umahadsan tahay ugu dambeyn Abdishakur maxaa talo jeedin lahayd marka waxaan talo jeedin lahaa horta ilaahay abaarta ay naga jabiyo guud ahaan deegaankeenna waxaa ka jirta marxalad aad u qallafsan baa ka jirta aad u adag baa ka jirta dowladda waxaan kula talin lahaa waqtigan hadda la joogo haddaan dadka la badbaadinin xoolay dadkeennu ku nool yihiin magaalo kuma noolo dadka haddaan la badbaadinin iyaga iyo xoolahoodan xoolahana calaf ayna helin dadkuna nolol ayna helin iyo biyo deegaankeennu wuxuu gaadhayaa meel aan laga soo baaqsan karin roob xilli imaanaya ilaahay baa garanaya marka waxaan leeyahay dowladda budjetkaada soo fasax maamulka degmooyinka jooga Goljano keli maahan Mulla keliya maahan maamulka degmooyinka jooga dowladdu inay la xisaabtanto ayaan soo jeedinayaa la xisaabtan dhabana lala xisaabtamo oo lagula xisaabtamo waxqabadkooda lagula xisaabtamo hagaag daawadayaal intaasaan kusoo gabagabaynayaa wareysigan kooban ee aan la lahaa Cabdishakuur Axmed Cali oo ka mid ah dhalinyarada deegaanka Soomaalida haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada Jigjiga waxa uuna nooga waramayay dhibaatooyin kala duwan oo dhinaca abaaraha uu kusoo arkay degmooyin uu dhowaan booqday oo ku yaala gobolka faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida intaan mar kale kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo labada horo qaba labada horo oo ceelki biyahan markii dhow duubayna weeyaan oo gaadhigaas ku daatay aan arradii baad fufufsanay arigaas markii dhawayd waa intii yaraan lahayn biyaha ku jirtay oo oo dhowr badi jawaad taas oo wax wax biyo ku jira malee waa hidaad arrada cunaysa wuxuu ma shaaf ku soo arradii jamaar yaraan ya arrada cunaysa ha hidaad ta biya ma yeesh baarisin ma shirida fuqish waxa ani waxa la yiraahdaa Cali Xuseen Faarax inuu sir wax Cali Saraayana waa lagu magac daraa xalay meeshan aan bari aniga da'daa waxa i bariyeena oonbu aha dadkii hadii Alla ka dhigo aan ka imidna zeen gaar hadiisi xalay koftan ku bariyeeno ee gawaaka la daydayayo waaba lalay waqan waa la rartay malaha dadka sakaraadka aan rartay dahay annagii doofaarkii dhuwaagu ma isdhex doodayn biyo ma hayno ilaahayga boqorkiina namuna siidna aadamana kuweedii way naga kala kuheen ummaddu waa naflay naflay ku nool naflaydii aanu ugu noolahay waxay ahayd hantida iyo adduunyada bay ahayd adduunyadii kolkay rogmitaan oo la tahay dadkiina uu ka sii dambeeyo uu ku noolaa isagaa oonkii eega dadkii baa baaba duunyadiina waa baaba wax dad iyo wax duunyaba midna ma hayno wax dadkii duunyadu way kala weecsanaayeen kolkii hore dadku waxba cuni jireen duunyaduna waxba cuni jirtay labadii cunta midnana lama hayo wixii la cabayeena lama hayo dhuunigu waa 1100
كود وابيا لون جري بيهنا لما هيو بعدنا لما هيو وهذا ركتر نفط بس زي جتاس هذا ركتر باركيس إنك سوقي نفط أوجز وكحوك أرزاق يي أرزاق إلهي باب الحجري هنتي ذي هوس تك تجنيد بكو أرزاق جري مش عاد هاجن تي نوا مش لون جري رجعت هدي أمر دحين وسعتين أو أيضاً وضن كي أركتي على سعتين ضد إذا كمان إذا كمان نور الدنيا إذا كمان نور أن يجاجو أنت بواو دمن بعد واد أركتان بينا واد أركتان وحكلا إنه إذا كدرنا نكران ما ينوق قيل إذا كمان دم بيسو ما اللي هذا ملا كبتاس إنها يسايل وحي نوسو مري لها نوسو هي لها الدولة نوسو ضربتي